si muglow qaadanay oo aan go'aamadii ka soo baxay ee suldaanka guud ee Sweer Awal iyo Ibrahim Bay noo gudoomay odayaal iyo waxgarad kulan warbaahineed ku qabtay degmada Sheekh ee gobolka Saaxiil ayaa waxay si weyn u soo dhaweeyeen go'aamadii ka soo baxay shirkii dhawaan lagu soo gabagabeeyay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waa inay sheegeen in go'aamadaasi ay sidooda u qaateen gaariga dadii naga yareeyay inay xil baa naga dulqaadeen ee Allaah idin daayay xil baa naga dulqaadeen buu markii naga dulqaadeen lagu sameeyay ayagoo ragga oo iska dayraadi waxaan soo dhaweynayaa shirkii Burco laga qabtay beelaha garxajis ee gogosheeda ay lahaayeen beelaha garxajis ee ay ku alhaameeyay khayrka u dhacay ee ay taageereen beelaha Soomaaliland oo dhan ilaa qaar daraf ilaa daraf ee ay ka hadlayeen haddii aan wax ka soo qaato beelaha Sultan Daakir oo kale oo ka mid ah beelaha lixda gobolba sheegtay inuu dego uu ka mid ahaa waxaan taageeraya nin baa heesay wuxuu yidhi inta xaajiyadu looliyin ama shiiq xakama yahay rabbi oo naxdhe mooye xabsi nalaga dheeriyey waxaan uga jeedaa inta Ibraahim iyo suldaanku looliyin haddaan Sweer Awal nahay gunnimo alla naga dheeriyey horta annaga shirka qodobadii ka soo baxay runtii waxay ahaayeen qodobba u dara Soomaaliland iyo wax wada lahaanshaha maanta halkan ku taageeraynaa shirkii ay gogoshiisa lahaayeen beelaha garxajis ee markii dambe isu rogay shirkii Soomaaliland shirkaa wuxuu ahaa shir aad loo tabayo oo maanta dadku waxa kaba dhibatay niyaddee ay ku naruuray naruuro ka heleen waxaanu iyadana si muglow qaadanay oo aanu go'aamadii ka soo baxay ee suldaanka guud ee Sweer Awal iyo Ibraahim Bay noo gudoomay shirkaasi wuxuu ahaa shir aad iyo aad loogu diirsaday shiikhna markay xukuumaduhu wax ka yara xumaadaan waa meelihii lagu sixi jiray ee dhiigga cusub lagaga shubi jiray maanta waxaanu leenahay qarannimadeenna aynu ilaashanno shirkan aynu wada taageerno madaxweynaana ilaahay ha ku hanuuniyo waxayna tahay inuu qaadanayo qodobadii halkaa ka soo baxay Soomaaliland amaba aan idhaahdo beesha dhexe ee aan cidii ka maqnayn baa shirkaa qabsatay shirkaasina wuxuu ahaa sidii aynu uga tashan lahayn aayahin iyo mustaqbalkeenna iyo futureka ubadkeenna iyo dhallaankeenna soo koraya ee iskuullada inooga soo baxaya dad baa laga yaabaa inay islahaayeen tulma waxa lagaga arrinsanayaa hab dagaal iyo wax noocaasa laakiin maya garxajiskan buu ogolaynba in waddankooda sidaa ay ku soo baxeen baanu ku qaadanay annagula saasaana ku hirgelayaan guddidana waxaan leeyahay go'aanada halkaa ka soo baxay waxba ha ka bedelina sidaasuu muusan ay ugu talantahay Soomaaliland ay ugu talantahay caalamkana waxaan leeyahay midowga yurub iyo jaamacadda carabta iyo qaramada midoobay iyo beesha caalamkaba iyo qoladan dalayaasha dalayaasha doorashada Soomaaliland soo farageliya xaaladaha maanta jira way xuntay xaaladda Soomaaliland soo farageliya waxaan si guud u taageeraynaa go'aamadii ka soo baxay shirkii beelaha garxajis ee lagu qabtay gobolka Togdheer gaar ahaan magaalada Burco dhammaantiina saasaan u qaadanay qodobba wanaagsan bay ahaayeen Sultan Xasan oo runta u sheegay madaxweynaha kii uu shalay taafurta lixda gobolka Soomaaliland buu goololeeyey kii maanta kursiga saaray mar hadduu runta u sheegana aad baan ugu faraxay shirka dadan lahay dhalinyarada degmada Sheekh iyo odayaasheeda iyo qoysheeda iyo siyaasadeeda dhammaan waxaan taageersannahay shirkii garxajis Cabdirasaaq Qaasin Telefishinka Saab.